waxaa maalintii shalay ahayd magaalada muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka kooxda xiriirka soomaaliya ee ururka iskaashiga islaamka. shirkan oo ahaa kii ugu horreeyay ee magaalada muqdisho lagu qabtay tan iyo markii la sameeyey kooxda xiriirka soomaaliya ee ururka islaamka sanadii 2007 ayaa lagu tilmaamay mid soomaaliya u horseedi kara in ay martigeliso shirar badan oo caalami ah. dadka qaar ee u durusa siyaasadda soomaaliya ayaa qaba marka laga soo tago in shirkan muqdisho lagu qabtay ay farin u tahay wadamo badan oo caalamka oo maanta aaminsan in soomaaliya ay tahay waddan aan weli ka soo kabsan laguna qaban karin shirarka noocan oo kale ee caalamiga ah. Doktor Maxamed Nuur Gacal, oo mar soo noqday wasiirka dowladaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka mid ahaa martidii ka qayb gashay shirkan, ayaan weydiinay waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay in lagu qabto shir noocan oo kale oo caalami ah. Shirkii kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka inuu ku qabsoomo magaalada Muqdisho si nabadana uu ku bilowday, si nabadana uu ku dhammaaday, go'aanana ay ka soo baxeen iyo talooyin dowladda Soomaaliyana ay message ama fariin u gudbisay wadamada Islaamka ee ka tirsan ururka ku bahoobay ururka iskaashiga Islaamka oo ilaa 57 dowladood ah oo caalamka 4 qaaradood ka degan. Arintaas waxay ahayd message ama fariin Soomaaliya maanta ay u gudbisay 57 dowladood oo matala 500 billion iyo 600 oo kuno milyan oo qofood ururka matala ayay fariin u gudbisay maanta in ay nabad tahay, in lagu qaban karo shirarka, inay diyaar u tahay inay soo dhaweyso adduunka haddii uu noqon lahay xiriir diblomaasi iyo haddii uu noqon lahay xiriir dhaqaale iyo hadduu noqon lahay mid maalgashi. Ambassador Hisham Yuusuf, oo ah xogyaha guud ee golaha iskaashiga Islaamka oo isna ka mid ahaa madaxdii shalay ka hadashay furitaanka shirkan, ayaa sheegay in shirkan uu yahay kii ugu horreeyay ee Soomaaliya lagu qabto, wuxuuna qiray in tani ay horseeday xaaladda amni iyo horumarka muuqda ee Soomaaliya ku tallaabsanayso, isagoona farin u diray wadamada caalamka. is taking place for the first time on the Somali soil. Shirkan ururka iskaashiga Islaamka waa markii ugu horreysay ee uu ka dhaco dalka Soomaaliya, waxayna tani horseeday horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsatay ama ay samaysay. waxaan rabaa in aan farin u diro caalamka oo dhan oo aan u sheego in Soomaaliya cagta saartay waddadii horumarka. waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya dadaal walba oo ay ku bixisay fududeynta iyo qabsoomidda shirkan iyo in lagu qabto magaalada Muqdisho. isbeddelka dhanka siyaasadda, dhaqaale iyo amni oo ay Soomaaliya hadda ku tallaabsatay ayaa inta badan lagu sheegay in ay horseed u yihiin in Soomaaliya ay ka soo muuqato meelo badan oo aysan hore u tegi jirin, sida uu qabo Suldaan Binu Saad Al Muraaqi oo ah wasiirka dowladaha arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. isbeddelka marxaladeed ee xilligan Soomaaliya ku tallaabsanayso waa mid aad u wanaagsan guud ahaan marka la eego, iyadoo sanadihii u dambeysay la gaaray guulo badan oo la taaban karo oo ay ka mid tahay dhanka amniga, siyaasadda, maamulka iyo dhanka bini'aadamnimada. inkastoo shirkan kooxda ururka Islaamka uu socday muddo 1 maalin ah, ayaa haddana waxaa jira cabasho badan oo ay qabaan dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo inta badan dhibana u ah xirnaanshaha wadooyinka xilliyada ay dhacaan shirarka noocan oo kale ah. Doktor Maxamed Nuur Gacal ayaan hor dhignay sida amniga lagu sugi karo xilliyada ay dhacayaan shirarka noocan oo kale iyadoo aan shacabka laga xirin wadooyinka. Dabcan arintaas waxay u baahan tahay inay ka jawaabaan qolada oo ka shaqeysa nabadgelyada ama qaabilsan mas-uuliyiinta ah. Halkaana dabcan waxaa nala joogay oo shirka qayb ka ahay wasiirkii amniga qaranka. Laakiin arrinta dee ugu muhiimsan waxay tahay shir intaan la eg markii la qabanayo si ay u caddaysa dowladdu inaanay wax dhicin. Dhinaca kale waxay ku qasban tahay dadka Soomaaliya inay adkaystaan si looga gudbo caqabadaha maanta taagan. Cabdi Fatax Macallur, Somali Cable, Muqdisho.